kulanaya albaabada oo xidhnaayeen oo ay wada qaadanayeen maamulka gobolka iyo hay'adaha madaxa bannaan ayaa markuu soo gabagabeeyay kulankaasi. Waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxauna ka warbixiyey kulankaasi iyo qodobadii ka soo baxay wuxuuna tilmaamay: Kow, waxa u horeeya in gobol ahaan aan anagu soo diyaarin doono liiska tuulooyinka gobolka. Degmo walba inta tuulo ka kooban tahay iyo tuulo walba inta qoysa ku nool in anaga lanaga sugayo haddaanu gobolka nahay, waan soo diyaarin doono. Laba, hay-adaha gobolka shaqeeya waa inay la soo xiriiraan xafiiska gobolka. Saddex, lixda joogay horta hay-aduhu gebigoodaba marka hore waa inay la soo wada xidhiidhaan. Hay-ad kasta oo gobolka wax ka qabanaysa waa inay xafiiska gobolka la soo xidhiidhaan. Laba, saddex, xafiisku gobolku wuxuu diyaar u yahay inuu xaliyo caqabadaha kasta oo ka hor yimaada hay-adaha samafalka ku hawlan ama ka howlgala meel uu yahayba. Taana ballan baanu qaadnay inaanu ka howlgallo aanu caqabadahaas hay-adaha waxaan ku codsanaynaa inay sidaa ugu dhaqsaa badan noola soo cisiiyaan wixii ka hor yimaada. Qodobka afraad waxa weeye in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah, shirarka noocan oo kale ah in la joogteeyo. Shirka bisha dambena uu ku beegmi doono oo bilo ah, bil kasta in shirarka noocan oo kale taa aynu isugu imanayno lana joogteeyo bisha dambena ku beegan 6 November ama 6 bisha 12 2018. Intaas ayaa noogu dhigtay 4 qodob. Shirkuna halkaasuu inoogu xiran yahay. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays iyo Cabdiqaadir Meygaag, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Borama.